munaasabada oo lagu weynaynay sanad guuridii 2016 ee ku beegan markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo la aasaasay 1965 kaasi oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida wasiirro iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa looga hadlay horumarada ciidanka badda ay ku tilaabsanayaan iyo muhiimadda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ay ku leeyihiin ilaalinta xeebaha Soomaaliya taliyaha ciidanka dhulka General Mohamed Tahliil Biixi taliyaha ciidanka cirka General Maxamuud Sheekh Cali Dable Bailot iyo taliyaha ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Abbas Amin Cali ayaa si wadajir ah u hadlay horumarada ciidanka badda waxaan rabaa inaan tahaniyad ama hambalyo aan wakiil uga ahay ciidanka dhulka meel u joogaba aan u diro ciidanka badda ugu horeeyo sareeguuta Cabdixamiid saraakiisha sareeyaasha kale ciidanka badda dhammaan ciidanka badda iyo xaasaskooda sanad ciidanka difaaca ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waa tiirarka muhiimka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama umadda Soomaaliyeed ee leedahay waddan walba waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka uu degan yahay ama dhulka uu degan yahay sida uu yahay baa ciidankiisa lagu dhisaa maanta waa maalintii dhidibada loo aasay ciidanka badda Soomaaliyeed oo maanta ku beegan sanad gurigeedii 2016 marka hore waxaad iga gudoontaan salaan iyo hambalyo aan idinkaga sido taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Admiral Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya munaasabadda awgood wuxuuna ku booriyay ciidanku inay sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan difaaca xeebaha Soomaaliya taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya waa taariikh soo jireena maaha wax maalin ama saacado ama muddo lagu soo koobi karo awoodda uu lahaa ama waxyaalaha uu difaaci jiray meelaha ugu muhiimsan ee uu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ma ahayn ilaalin keliya wuxuu ilaalinayay khayraadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu kaloo ilaalinayay in xuduudaha uu leeyahay uu sugo ilaa ras Kamboni ilaa Sayla waxaa deganaa ciidamada badda oo ay ku lahaayeen basis oo meel walbana uu ka joogay ciidan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa u hambalyeeyay ciidanka badda wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda ciidanka baddu wuxuu noogu muhiim yahay sida ciidanka dhulka uu noogu muhiim yahay inta dhulka ka jirta in leegba baddana ka jirta haddii cadow badda dhulka joogo cadow baddana wuu joogaa haddii tuug iyo xaraami ay joogaan dhulka tuug iyo xaraamina badda wuu joogaa haddii kootarabaan iyo mukhaadaraad ay dhulka joogaan kootarabaan iyo mukhaadaraadna badda waa soo mari karaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan xuseen xaaji oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay ahmiyad gaara siinayso xoojinta iyo tayeynta ciidanka waxaan u hambalyeynayaa ee caruurtiina iyo xaasiskiina ee dhammaan ciidamada badda iyo ciidamada xoogga dalka ciidamada qalabka sida waxaad ka tihiin qayb aad iyo aada muhiim u ah maadaama ciidamada qalabka sida waajibaadkooda sharciga uu yahay inay ilaaliyaan Muuse Cismaan Abtow Televishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho